قالوا قاعدين سجال كقف كورنتين شوف كيف كي قد بي أفر بابور ما كورنتين عودل وميسي هو أمر كارد حبس وصارا هلقو صوصارو إما كانوا كسيدرتي وحالا صوصارة بلاستيك رايس بريس بلاستيكا ولوغو تلقى علوشيني كوبو حسو لكن وحنا فقا قفك بلايين كاولحين من لغا صو بلابلو يعدو إلا لغو كاريو بوعني إلا لاسانوت وزيرك وزارة دهور مرنتا بيرها سومال لن انجينير عبدالقادر إيمان ورسمي والله اللي سي بي تي في waxaa sheegay in roobabkii maalmihii u dambeeyay ee ka daayay Soomaaliland ay sababeen dhimashada 13 qof iyo khasaare ahanti maaliyadeed waxaanu shacabka uga digay inay ka taxadaraan dooxyada iyo sidoo kale goobaha biyo marinada xilliyada roobku daayaan fadlan waxaan idinka codsanaynaa waqtigii roobku ku jirno u dhiga furnaada saadaasha oo waxay idinka anfacaysaa wax soo saarkiini waxay idinka anfacaysaa hadii ay afo ay iman lahayd سيدي لوغة تحدر لها هذا يدادت بدن سور رغم لهاير سيدي لوغة تحدر لها تربابا وحانوار كينا بابور بدن يو نفب بدن وكو بحي روبكي هذا اسبوعينو دايي كوغوري وحاكي دوحا ونحيا او بره يقرو يعول قادو كوغالي سغال كاقف كورنتين روبكو كي قدمي افر بابور ما كورنتين عودل وحا مركا لايسكو درو dooriyo toban nafood bay naga marayaan waa saadaal baan sheegaynaa saadaasha la socda waqtiga roobka guugeel ugu jiro oo inoo soo hormaray bilaabmay 16kii bishii March usbuucii ugu horeeyay roobabka daayna aad iyo aad u wanaagsan yihiin ay gaareen 120 mm meelaha qaarkood waa roob lagu diirsaday saddexda gobol ee maxayda galbeedkana aad uga daay saddexda gobol ee barigana markii dambe labadii saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay aad isaguna uga daay way wada siman tahay dhinaca kale wasiir cabdiqaadir iimaan oo hadalkiisa sii wata waxa uu bulshada soomaaliland ku baaqay inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka oo ay qabsadaan isla markaana ay la soo baxaan wax soo saar waddankeenu wax soo saar buu soo saaran karaa waanu dhoofin karaa waanu tabci karaa laakiin ilaahay quluubteena ku soo jeediyo dhulka gumeysigu waa markaa waxba soo saaran ee lagu soo saaro imakana way ka sii dartay wax la yiraahdo GM food genetically modified food ayaa adduunka lagu distribute kareeyaa la siiyaa dadka gaajoonaya ee waxba soo falan waayey ee waxba qabsan waayey waxaa la soo saaray plastic rice bris plastic oo loogu talagalay calooshiini ku buuxiso laakiin wax nafaqa iyo wax anfaca qofka bilaadanka u lahayn inaku waddankeena 95% la beeri karo inaynu ka gaajoono waa inoo ayaan darro waa inoo caqli xumo waa inoo aqoon darro anu waxaan odhan lahaa marka sanad leeyahay waynu soo saari karnaa waanu nagu filayay dhulkeenu waanu inaga badan yahay aynu dhulka u jeesanno xooli way naga baxeen xoolo dhaqatayno ahayn innagu waxaynu dhoofin jirnay oo dhaqaalaha ugu badan ka heli jirnay xoolaha xoolihii way baxeen way yaraadeen ilaahay inoo saaidiyo abaarahan aan cunay soo noqnoqonaya laakiin inaynu biyihii qabanno oo aynu qabsanno biyaha durduraya naga baxaya roobka inoo daaya oo aynu markaynu qabanana xoolo yar iyo beer reer kasta aynu siino siirkii u qaybino tababar ku samayno meeshooda IDB-yadan aynu ka kaxayno magaalooyinka dushooda balliyada dushooda dejino xoolo yar u iibino halkaa xoolo dhaqato beereley aynu ka dhigno ayuu qorshahay u yahay aniga ugu dambeyn wasiir cabdiqaadir iimaan warsame waxa uu ka hadlay cabashada shacabiga soomaaliland ay ka muujiyaan dalagyada kala duwan ee dalalka jaarka laga soo dhoofiyo taasi oo ay sheegay inay caqabad ku tahay iibinta wax soo saarkooda xoolo dibadda laga keenay iyo khudaar dibadda laga keenay kuma yimaadeen haddaad foorsanayso aad ugu beeranayso ma yimaadeen way imanayaan inta aanaynu waxba beeranaynagu haddii aan taas su-aashaada istul taagana waxa weeye wasaaradda maaliyaddu imaka cashuurtii way boqol laabtay dibadda inooga imanaysay
لكن ده تمانا نو باهنا هاي عن بريس كي يجي كشيشو عن هيلب كي يجي يراكو تلاعدو ده هذا ندي سو سارين وانكو قصبنا نيا بقول كور هلا اللي بتشبعرو عشورت وانكو قصبنا هاي ده ويشير كي يجي بابا مركا واحد نو كو قصبنا هاي إن نولا نو أما إن نو ديمانو نولشينا يكو ميسيلانتي نو بيري وبيري هاي روح بيرانو إكسكيوز ما ها تمان دا إيجا تمي توبية كوما وي تما دي حتات بيرانيس مي كوي من لد رولكي نو بحي كرا تمان دا سنت كودم بقى بحي كرا كيد كا تمان دا حبا دا حبا دا يرد سير كا ير ير تاسد كوري دا مركات بيرتو لحيو تمن كيلو أيو كو سو سارايا هو تمان دا سنت كودم باد بيري كرا waad kala sareysiin karta waad oranaysaa kan waa bil kan waa laba bilood kan waa saddex bilood kan waa afar bilood taasaad goosatay tuur kii kala gooso tuur haddana xagan ka soo bilow sanadkoo dhan roobaya aynu heli karaynaa oo roobka aynu biyaha qabsanay ayaa halkaa inoo fadhiyaya sanadkoo dhan waa cadceed nimcadaas aynu haysanaa adduunkan haddayna caawiya meel meel baa switzerland oo kale ka soo qaaday سيدات بلود بابرفا حبل بيرن أفر بلود بحبيران هذا نوع تدا إنك إنه قاعد ويا رأي نوك هنا مرأي كوسا سكرة environment واحد إنه هاي سنة أشنا أو لبيو تبغى كبلود بانجيت كاوسة حريو قبول لهين كلها لهين دلية قبول برفا ويدلية لهين normal أو كوسا ده سرط كورن هاي نه هاي ستا ودي وده اللي يردي نو كاكا فدينا كاكا أنا وهم كرانا يا oo ku barbaaray magaalada Hargeysa guri kasta khudradda ka baxda oo isagu guriga kala siinayay anaka beere anaka oo yelba loo jiray beera barta waxaan garanayaa dooxa Hargeysa oo labadiisa dhinacba khudradda ka soo baxda Hargeysa ka badantay oo la geeyay miyiga ama barbare la geeyay de markaa dubaynu soconaa qarni baynu dub soconaa waxaanu lahaa laga koo fadhiga fadhiga laga koo dalkanu dee hadii kale waa laynaga qabsanaya waa laynagala wareegaya boqol iyo konton tog bayn leenay soomaalida boqol iyo konton kaaba millions of tons of water baa mara why waxaanu baqteena oo kaashoreyna fadhi halaga ko waa loo jeesto wax soo saarka ibraan chokar cbi tv hargeysa